wafdi ballaaran oo hoggaaminaya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo ayaa maanta ka ambabaxay garoonka caalamiga ah ee magaalada muqdisho iyagoo ku sii jeeda magaalada beijing ee caasimada dalka shiinaha halkaasoo ay kaga qayb geli doonaan shir madaxeedka afrika iyo china oo saddexdii sanaba mar la qabto sida uu warbaahinta u sheegay wasiirka ganacsiga xukuumadda soomaaliya maxamed cabdixayir maareeye oo ka mid ahaa wafdiga maanta u ambabaxay waddanka shiinaha sida la og yahay maanta waxaa dalka ka ambabaxaya madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo oo hoggaaminaya wafdi dowladda iyo ganacsato ay ku jiraan oo tegi doona dalka jhinaha si uga qayb galo shirka waddamada afrika iyo jhina ay ku leeyihiin magaalada beijing ee dalka jhinaha madaxweynuhu wuxuu ka qayb galayaa shirkaas afrika iyo jhina oo saddexdii sanaba mar la qabto oo looga hadlo iskaashiga iyo maalgashiga jhinuhu ku samaynayo waddamada afrika iyo sidii laysu kaashan lahaa afrika iyo jhina soomaaliya iyo jhina sida la ogyahay waxay leeyihiin xiriir taariikhiya oo soo jireena iyo iskaashi dhaqaale iyo siyaasad iyo ayay wada leeyihiin dabcan madaxweynuhu muddada uu joogo dalka jhina wuxuu la kulmi doonaa madaxweynaha dalkaas shibin ayuu la kulmi doonaa oo ay ka wada hadli doonaan iskaashiga iyo wax wada qabsiga soomaaliya iyo jhina iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirkii wanaagsanaa iyo wax wada qabsi ee ka dhexeyn jiray jhina iyo soomaaliya madaxweynuhu wuxuu madaxweynaha jhina kala hadli doonaa in jhina soo uu maalgashiga uu ku samaynayo afrika in uu ku daro dowladda soomaaliyeed oon hadda ilaa hadda uu waxba maalgashi ahoo jhina ah aanay ka soconin sidii maalgashigaa ballaaran ee afrika uu ku samaynayo jhina soomaaliya doorkeeda uga heli lahayd ayuu kala hadli doonaa madaxweynaha soomaaliya waxaanu rajaynaynaa xagga maalgashiga iyo xagga kale ee iskaashiga ganacsiga in iyadana heshiisa laga gaaro sababtoo ah jhina waa dal aynu ka soo gadanno ama ganacsatada soomaaliyeed ka soo gataan wax badan laakiin dhinaca kale aan soomaaliya wax badan aanay u dhoofin marka madaxweynaha waxay ka hadli doonaan sidii soomaaliyana ay dalka jhina ugu dhoofin lahayd khayraadkeenna uu ka mid yahay kalluunka iyo hilibka xoolaha iyo wax soo saarka beeraha iyo waxyaalaha kale ee soomaaliya hodanka ku tahay madaxweynaha ayaa inta uu ku sugan yahay waddankaasi wuxuu kulamo gaara la qaadan doonaa madaxda dalka shiinaha oo ugu horeeyo shi jinping madaxweynaha dalkaasi waxayna ka wada hadli doonaan iskaashiga iyo sii xoojinta xiriirka labada waddan safarka madaxweynaha soomaaliya uu ku tegayo waddanka shiinaha ayaa ah kii ugu horreeyey oo dalkaasi uu ku tago tan iyo markii 8-dii febraayo magaalada muqdisho loogu doortay inuu noqdo madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi baxnaaniye Star TV magaalada Muqdisho.